بلوغ موقالك وحان أرقنا قبر جوكت ميل هارو قبر دي سيلما فيلان أي أقيلي سي يد أمالي سي إلا سو وير راي نسيب واناك سي وحا هرداني لجوغ ننك يدا لبادو دا وحي أهايين كو وقت هوني مون أهكو قادان أي هردا ننك أيا وحاو بلاب إنو بيها كسو بح وحاو نو دقاق لين عاي قاديد كودا كدبنا وحاو شدي موزيك آد وعد لير حالك قبر دينا يسكو ديدا إني سي آير أه أغسو بحضو هردا وحاو الب وحي أموغدين إني في عاين سيلما filan ah ayaa lagu heeday lagu dhagay oo la bilaabay in biyaha qaybta hoose loo jiito waxaan ogaaneynaa in si arxan dar ah gabadhaani loo dhaawacay iyaduna waxay ahayd mid u dhawaaqaysa ninkeeda si uu u caawiyo laakiin si nasiib darro si ninku ma uusan maqlin waayo muusigada ayaa waxay ahayd mid aad u qeylo dheer gabadhu waxay isku dayday dhinacay alwaax inay u dhaqaaqdo balse ay nafteeda u badbaadiso inta aysan fuulinba isla markiiba waxaa lagu dhagay feelaha waxaana loo jiitay gunta hoose ee biyaha مقال كاسي قد قوت وحي اوقع انسا كوح دالي يرا وان وي لغو مقع عبنيك سحيب كيسي قاردين ايا وحو اولين كل عياري اسحاب تكالي حالك نيك نو اسكو دي انو دياري كورسدي سقيب تعافمات كا قاردين وحو وقت جيس انت بدن كو قاطع عياري ست فيديو جيم كا سيلما فيلان وحو قول كو اسو غالي ان دالي يرا او لغو مقع عبماليك وحان ارقنا ان عرب بدن اي كم وقتو اسوغو نيكو اي دي انو كدر اي لكن بس مالك اركني وحي هيد كفتن waxuu u soo bandhigay in sanadkan uu ku baasay B plus waxaana ahaa mid aad u faraxsan isaga asxaabtu u sheegay in ay aadayaan harada lagu magacaabo Cosby ninkana waxuu sheegay in uu imtixaan badan u diyaarsan yahay uusan u baahnin inuu halkaasii togo laakiin Malik ayaa ku dhiirigeliyay in ay halkaasii aadaan waxuuna u yeeray gabadh ay saaxiibadeen oo lagu magacaabo Zara ninkana arrinkaas aad buu ugu faraxay waa uu na aqbalay waxaana la ina barayaa Zara oo joogta qolka jimicsiga waxa sidoo kale wacday saaxiib teedii oo iyana lagu magacaabo maayo waxaynu ku faraxsan yihiin inay aadaan xaflada harada iyagu waxay joogeen qolka farshaxanka waxaana la joogay wiil kale oo model ah oo lagu magacaabo Blake hadda Malik iyo Nick iyo sidoo kale Garden ayaa waxay isku diyaariyeen inay aadaan safarkaasi laakiin intaysan meesha ka bixinba waxay la kulmeen Blake oo isna raba inuu kooxda ku soo biiro waxay sidoo kale hore u soo kaxaysatay eegeeda waxaana la socotay maayo waxayna u ambabaxeen harada dhammaan saaxiibada intaysan halkaasi tagin waxay sii mareen dukaan supermarket qof kasta waxa uu qaadanayay waxa uu jecel yahay iyagoo waliba hore u sii qaatay cabitaano si kastaba ninka dukaanka joogay waxaan aragnay in macaabiishiisa uu kala socdo kaamirada isagu waxa uu aad ula dhacsanaa quruxda saar oo uu si hoose ula socday Sillamo Filan waxa meesha soo istaagay baabuur uu saaran yahay nin sakhraansan oo lagu magacaabo Red ninkani waxa uu isku dayay inuu maayo qashqashaado laakiin se Malik ayaa ninka qabtay Sillamo Filan nin kale oo ninka la socday oo Dennis ah ayaa u soo dhawaaday oo Malik ku amray in ninkani uu sakhraansan yahay labadooda intaysan buuxiyeel isku geysan Zara ayaa meesha timaaday oo dhalinyaradii kala dhexdhexaadisay Zara iyo kooxdii waxay qaateen doon waxayna u dhaqaaqeen dhinacaaya jasiiradda dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan baashaalkani muddo kadib waxay ka wareeleen in waardiyihii uu soo bursanayo Zara ayaana bilowday inay cabitaanka ay qariso waayo hadii lagu arko waa la xirayaa doontaasi si ba'an ayay u bacsanaysay halka iyaguna ay xawaarahooda aad u sareeyeen ugu dambeyntiina waxay yimaadeen gurigii ku yaalay harada askarigii Blaze ay bursanayay ayaa u soo dhawaaday waxaan ogaaneynaa in askarigani lagu magacaabo Grech waxauna saaxiib la yahay qoyska Zara waxauna ahaa mid iyagu kula kaftamayay isna waxa uu bilaabay inuu kooxda ku soo biiro Greg ayaana waxaa la siiyay laba cabitaan kooxdii gudaha ayay soo galeen waxayna bilaabeen inay isku diyaariyaan inay ku raaxaystaan waqtigooda jasiiradu waxay ahayd mid aad u qurux badan qof kastaana waxa uu sameynayay waxa uu jecel yahay Malik waxa uu sheegay inuu rabo inuu sameeyo ciyaarta saafka halka sidoo kale Zaran ay la joogtay eygeeda sidoo kale Garden waxa uu la joogay saaxiibtiisii Bat iyagoo waliba waqti qaadanaya Malik ciyaarta saafka ayuu bilaabay Nick Black iyo Maya ayaa sidoo kale doonta ku waday markii hore waxay u muuqatay ciyaartu mid habsami leh waxaan aragnaa in Malik uu si fiican u yaqaano ciyaartani si kastaba waxaan aragnaa in libaax badeed uu sidoo kale qaybta hoose ee haradani uu ku jiro Malik ayaana dareemay in libaax badeedkan uu soo bursanayo markuu khatartaas ka wareeleen waxa uu bilaabay saaxiibadiisa inay caawiyaan laakiin iyaguma aysan maqlin maadaama ay in badani ka fogaayeen waxayna keentay in Malik uu ku dhaco biyaha dhammaan asxaabta habtii doonti ayay joojiyeen waxayna arkeen saafka keligii waxayna bilaabeen inay baaris ku sameeyaan halka uu Malik aado iyaga u maleynaya in ninkan uu la ciyaarayo waa ay waayeen dhinaca kalena Zara ayaa waxay jiiftay harada Sillamo Filan Malik ayaa kasoo muuqday isagoo weliba
dhaawacan oo gargaar ka dalbanaya isla markiiba waxaan ogaanayna in mid ka mid ah gacantiisa ay ka go'an tahay dhamaan kooxdo dhami ayaa u soo yaaceen waxaana arkeen in xaaladiisa ay tahay mid halis ah mobilka markay isku dayeen inay gargaar ka dalbadaan ma jirin wax anteeno ah saara ayaa si degdeg ah loo soo oroday qalabka gargaarka Blake wuxuu arkeen waa u rumaysan kari waayay ninka ayaa isku dayay intuu ka dhayo maadaama uu yahay nin ku fiican qaybta caafimaadka ninku waxa uu sheegay ninkani gacantiisa waxay ku badbaadisaa oo qura in gacanta la soo helo oo isaga lagu kabo markaas haradii ayuu ku booday isuu gacanta qaybta labaad u soo helo waxa uu arkay gacantii go'day oo taala carada isla markiiba libaax badeedka ayuu meesha ku arkay gacantii ayuu si degdeg ah ula soo cararay nasiib wanaagsan markaas waxa uu ka badbaaday libaaxa labadoodan waxay arkeen bahalkani weyn oo biyaha ku dhex jira arrinkaas waa ay ka argagixeen waxayna go'aansadeen inay dib ugu laabtaan magaalada waliba iyagoo raba in maalig ay si dhaqsa u geeyaan qaybta caafimaadka doonta waxaa fuushan Nick Zara iyo sidoo kale Maya maalig dhiigi ka daadanayay ayaa waxa uu ku daatay biyaha taasoo keentay in doontooda ay khalkhal gasho waxaana soo weeraray libaax badeedka intay doonta khalkhalka ku jirteen Maya ayaa ku dhacday biyaha asxaabta ayaa waxay u tuureen shabaga si gabadha loo soo badbaadiyo balse shaagi ayaa bursanayay xawaaraha aadka u sareeya oo ku socdan waxay keentay in Maya uu qabsado Maya ayuuna laba qaybood u kala jaray halka Nickna uu isku dayay inuu doonta kula baxsado waxay go'aansadeen inay dib ugu soo laabtaan jasiiradda laakiinse doontoodii ayaa hadda ciladowday taasoo keentay in doonta xawaaraheedii la joojin waayo waxayna iska tuureen doonta doonta ayaa ku dhacday qurub ka mid ah jasiiraddii halkiina qarax ayaa ka dhashay inta yareed ee hadda soo badbaadeen waxay dib ugu soo laabteen meeshii uu ku xirnaa maalig beet waxay ahayd mid aad u murugaysan waxayna doonaysaa inay halkani ka tagto iyagoo garan la' meel ay u dhaqaaqaan oo ka warsugaya greeg waxaan aragnaa in greeg uu ka fog yahay uuna dhegaysanay muusig saacad ayaa kasoo wareegatay Nick ayaan ahaa mid wali dhaya dhaawaca saaxiibkiisa Malik isla markiiba rasaas ayuu maqlay dibadda ayuu u baxay balse u hubiyo cid kale maaha waa Blake oo xabad cirka u riday balse uu helo cid u soo gargaarta isla mar ahaantaana waxaa meeshii maaday Danish iyo sidoo kale Red labada nin waa labadii hore u joogay supermarketka oo isku dayay mid ka mid ah inuu qasqasaado gabdhaha Nick waxa uu sheegay inuu caawimo u baahan yahay laakiin Red ayaa aflagaadeeyay ayaa bilaabay inuu halkii kula murmo Red laakiin saragaan hub ayay haystaan isla markiiba qorigoodii ayay ugu hanjabeen Nick ayaa markaa yiri hadda Maya waa ay dhimatay annaga ayaa caqabad ku jira ee fadlan caawiya markaas gudaha ayay soo galeen si ay u hubiyaan xaaladda Malik waxayna ogaadeen in xaaladdu ay tahay mid halis ah Danish waxa uu go'aansaday inuu aado dhinacaaya Marinka oo uu u soo diri doono diyaarad helicopter ah oo iyaga samata bixisa saacad gudahood gabadhii Beth oo aan rabin inay halkani sii joogto ayaa waxay go'aansaday inay raacdo doontani laakiinse gacaliyaheedii garden ma uu rabay inuu ka haro isna waxa uu go'aansaday inuu kooxda ku biiro Zara ayaan arrinkaas uga mahad celisay Nickna waxa uu dib ugu soo laabtay saaxiibkii markaa Malik waxa uu weydiiyey waa maxay sababta ay Maya ay soo booqan weyday halka Blake uu isku dayay inuu mowduuca bedelo laakiinse Malik ayaa arrinka ku adkaystay kadibna waxa uu wargeliyay sida xun ay u dhimatay Maya dibaddana waxaa fadhiyay Nick iyo Zara Nick waxa uu weydiiyey sababta iyadu wax badan uga maqneyd labadooda in muddo xiriir ma lahayn halka yana u sheegtay inay mar ay ka bedelatay jaamacadda una boqoshay magaalada taasoo keentay in labadan ay halkaas isku waayeen muddo badan kulankaas kadib kaamiradu waxay u wareegaysaa Danish iyo sidoo kale Red oo ku sugan doonta iyo sidoo kale gabadhii Beth ayaa waxay ahaayeen labadooda kuwa meel gaar ah fadhiya Danish ayaa markiiba doontii dhameeyay markaasi waxay weydiiyeen sababta isla markiiba Red ayaa istaagay oo meesha soo suray amplifier waxauna saaxiibkiisa ku wargeliyay in hadda la bilaabayo bandhiga Gordon iyo Beth arrinkani waa ay ka walaaceen dhinacaaya guriga waxaan aragnaa in hadda Malik uu kacay uuna u diyaar garoobay inuu weeraro libaax badeedkani waran ayuu soo qabtay laakiinse Nis ayaa isku dayay inuu joojiyo Malik waxa uu sheegay inuu rabo inuu isaga soo dilo waayo haddii kale waxa uu laynayaa asxaabteeda isagoo sheegay anigu waxaan rabaa inaan ka soo aargoto waxauna gudaha u soo galay biyaha Malik waxa uu isku dayay inuu si fiican u helo bahalka isagoo weliba u qeylo dhaaminaya isla markii uu soo weeraray warankii ayuu qaatay oo uu halkii libaax badeedka ku geliyay Nick ayaan arrinkaasi helay oo u soo dabaashay dhinacaaya saaxiibkiisa si uu u badbaadiyo laakiinse Malik nasiib wanaagsan mar labaad ayuu geliyay halkii ayuuna ku dilay libaax badeedka dhinacaaya doonta labadoodii oo
shakisan waxay meesha soo dhigeen computer taas oo ay caawimad u dirsan karaan si degdeg ah isla markii uu isku dayay inuu gaardan talaabo qaadana Danish ayaa qori ku qabtay halka Redna uu bilaabay inuu ku dhago gabadha gaardan waxa uu dalbanay in arrinkani ay tahay arrin khald ah laakiin se Danish waxa soo dhin ma dhageysan waxa uuna bilaabay inuu garabka ka toogto isagoo dhaawac ayaana la bilaabay in biyaha lagu jiido si markaas dhigo u soo uriyo libaax badeedka Gaadin waxa uu isku dayay inuu u dabaasho dhinacaaya xeebta balse uu isku badbaadiyo aakhirki waxa uu ku guuleystay in geed jiridu uu qabsado nasiix umas shaagi ayaa meeshii imaaday oo halkii ku jeetay dhinaca kalena Zara ayaa waxa aragnaa waxay wali isku dayaysaa inay dhaydo dhaawac Malik iyadoo waliba loo qalbi qaboojinayo markaas Nick ayaa eelamay in shaagaasi uusan ahayn xal habo balse ay yihiin kuwo aad u tiro badan oo ku jira biyaha intii loo gudo jiray waqtigaas Nick ayaa baaris ku sameeyay bahalka waxa uu aad u la yaab inuu arkay inay kaamiradu ku xiran tahay oo uu ogaaday in qorshahan oo dhan ay dadku ka warhayeen waxa uuna garowshaday in hadir arrinkani wax laga ogyahay markaa Blake ayaa arrinkaas ka carooday waxa uuna sheegay waa inaan halkani ka taga si aan u helo caawimaad saaxiibkay dhinacaaya doonto labadii rag ah waxay beed ku amreen inay iska siibto dharka intay dharka bixinaysay waxaan aragnaa inay gadaal mindi ku hayso oo ay fursad u hesho inay Red ku weerarto Redna waa uu ka carooday dhaawacaasi waxa uuna isku dayay inuu waxyeelo u geysto laakiin sadeen arrinkaasi ma uu ogolaan waxa uu sheegay haddii aan gabadhani rabno si kale ayaynu u ciqaabi karnaa oo ay bilaabeen inay hilib ku dhex tuuraan biyaha markaa shabaag ayay diyaariyeen dhammaan libaax badeedka ayaa meesha iskugu soo ururay si ay hilibkani u cunaan isla markaasi Danish intuu gabadhii qabtay ayuu ku dhex tuuray dhex bartamaha libaax badeedka dhammaan kaluunnadu yaryaraan mid kasta waxa uu isku dayay inuu hadda uu cuno beeth iyadu caawimo ayay u dalbanaysay laakiinse si arxan dara ayaan ogaanayna inay halkaasi ugu dhimatay sida xun ee gabadhaasi loo dilay waxaan ogaanaynaa in sidoo kale ay kala socdaan kaamirada cakale Blake waxa uu saaxiibkiisi Malik uu kula raacay doon aad u yaara isla markaas sarkaal Greek ayaa meesha yimaaday waxa uuna u sheegay in marka dabka walaaca uu arkay uu iyaga u yimid gudaha ayuu u soo galay isagoo waxa uu iska dhigayaa mid arrinkaas oo dhan ogeyn oo uu bilaabay inuu caawimo dalbo waqtigaas Nick ayaa si lama filaan caafimaad xumo u dareemay halkii ayuuna ku suuxay jikada waxaan aragnaa in ayagu uu sidoo kale wax cunay isna halkii ayuu ku suuxay halka dhinaca kale Malik oo doonta qaybta dambe fuushan ayaa arkay in libaax badeed aad u tiro badan ay ka dambeeyaan waxa uu go'aansaday saaxiibkiisi uu badbaadiyo waxa uuna isku tuuray biyaha halka isagii ayaa lagu gootay balse Blake ma harin dib ayuu doonta usoo kala fariyay si uu saaxiibkiis u caawiyo jikada ayay soo gashay waxay sidoo kale aragtay eygii oo suuxsan waxay ogaatay inay wax khaldan yihiin waxayna dhageysatay raadiyaha Greg waxayna ka wareeshay in labadii hore iyo raggan ay wada shaqeeyaan waa ay fahantay in raggan ay yihiin koox iyaga u soo tashtay markaasi mindi ayay soo qabatay iyadoo rabtay inay Greg gadaal ka disho Danish ayaa gadaal ka yimid oo mindida ka qaaday Zara oo isku dayday inay baxsatona qori ayaa lagu qabtay halkii ayayna isku dhiibtay halka dhinaca kale Blake intuu rabay inuu doonto kula baxsado si lama filaan shaag aad u weyn ayaa afka madaxa kaga qabtay dhinaca kalena Zara qofis ayaa la geliyay waxaana la rabaa in lagu dhex tuuro biyaha Nickna kuraasta ayaa lagu xirxiray isna waxaa loo diyaariyay in god hostiisi oo wada shaag ah lagu dhex tuuro waxa uuna sheegay anagu muuqaal ayaan dhammaantiin idin ka doonay fiidiyadaas ayaana waxaa rabnaa inaynu ka helno kumanaan dollar Zarana waxay isku dayaysay inay Danish aysan sabato iyadoo uga cudur daarinaysa dhacdooyinkii ay horey ugu geysteen ugu dambeynta waxa uu rabay inuu khiyaanadeedii tijaabiyo isla markiiba biskoolada ayay kala baxday laakiin arrinkani Danish ayaa horey u soo diyaariyay biskooladuna waa mid faaruq ah marka aad ayuu uga carooday waxauna saaxiibkiisi ku amray in lagu dhex tuuro biyaha halka Greegna oo dhaawac uga geystay lugta Nick waxa uuna bilaabay inuu shidaalka meesha ku shubo waxa uuna u sheegay dhibicda dhiigga ee ka timaada waxaa soo urun doona libaax badeedka markaasi intuu Nick qabtay ayuu bilaabay inuu isna uu ku dhex tuuro biyaha Nick halkaasi waxa uu ku arkay libaax badeedka aad u weyn nasiib wanaagsan daqiiqado kadib meesha waa laga soo saaray Nick markaasi waxa uu fursad u helay in janta yar uu gadaal ka soo qabsado jantii ayuuna ku dhex tuuray meeshii uu ku daadiyay shidaalka taasoo keentay in Greg uu halkii ku goobtay isna waxa uu fursad u helay inuu alwaaxa iska jabiyo Greg ayuu bilaabay in qaybta hoose uu ku xiro isagii ayaa halkii lagu cunay markaasi waxa uu arkay doontu
oo Danish wata inay xooga u jirto waxa uu bilaabay inuu biyaha isku tuuro si uu gacalaysadiisa Zara u soo badbaadiyo Danina waxa uu isku dayay in Zara uu karkeedii dhig ku shubo si uu dhigaas u soo uriyo libaaxbadeedka isagoo qarku u saar in libaaxbadeedka meeshii yimaadan Nick ayaa gadaal ka yimaaday oo Red biskoolada ku qabtay waxa uuna ku amray in Zara dib biyaha looga soo saaro Zara ayaan aragna inay hafanayso isagoo iska dhigay mid biyaha soo saaray ayuu mindi soo qabtay oo uu rabay inuu ku tuuro dhinaca Nick laakiin mindidi Greg ayaa ku dhacday labadoodina waxay bilaabeen inay halkii isku waajahaan marka Dani biyaha ayaa lagu tuuray halkii Nick uu isku dayay inuu Zara badbaadiyo laakiin Dani waxa uu bilaabay inuu qafiska xarigeysa uu meesha ku jaro taasoo keentay Zara oo qafiskii ku xirin inay biyaha ku qarqanto Nick isla markiiba qori ayuu soo qabsaday waxa uuna bilaabay inuu biyaha soo galo si isku day inuu qafiskan u jabiyo kadibna Dani ayaa meesha ka soo muuqday oo bilaabay inuu ceejiyo isla markaasna Zara ayaa caawisay oo bilowday inay madaxa ka jeedo Dani Nickna waxa uu arkay in libaaxbadeedku hadda soo socdo isla markii Nick waa u gambi libaaxbadeedkiina waxa uu halkii ku cunay Danish Nick korka ayuu hawo u soo qaatay oo dib ugu soo laabtay biyaha halkii libaaxbadeedku uu isku dayay inuu cuno Zara arinka ayuu fursad u helay warinkii uu hayay ayuu isha ka galiyay libaaxbadeedka halkii ayuuna ku ciribtiray qofiskana libaaxbadeedka ayaa bijibiyay waxayna fursad u heleen inay meesha ka soo baxaan isagoo kaashanayay aygii ayuu bilaabay inuu soo saaro doonta Zara hadda labadoodii waxay u maleeyeen inay miyir qabaan oo ay badbaadeen silama filanaas libaaxbadeedka aadka u weyna ayaa doontoodii ku soo booday isuu u soo weeraro wixii intaa ka dambeeyay allah wacalam ka hubi magaca dhammaadka waan ku maasantahay daawashadaada insha allah la socod brito muuqaalka xiga hana ka ilaawin laakda ciao ciao.